assalaamu calaykum soo dhowaada asaxaabay caawa waxaan idiin hayaa sheeko gabar la guursaday oo muddo ilmo laan ahayd iyo dhibaato ay marsiiday wiilkii qabay hooyadiis anigoo toban iyo toddoba jir ah ayaan go'aansaday inaan guursado wiil aan sheeko wadaag ahayn oo guur ii soo bandhigtay wiilku wuxuu ahaa wiil aan aad -ah ugu qanacsanahay maadaama uu markasta dhaqan wanaag ii soo bandhigi jiray arrinkii waxaan la wadaagay laba gabdhood oo ila dhashay iyo hooyo waana ku qanceen wiilkii wuxuu ii noqday lamaaneh wanaagsan iyo mid aan laga sheekayn karin wiil daacad ah oo qalbi furnaan iyo wanaag iyo naxariisba ideeqsiiyey runtii waxaan dhihi karaa waxaan helay guurkii lagu ducaysan jiray muddo afar sano ah markii gurigeennu dhisnaa weli carruur alle nama siin ninkaygu marnaba walaac iyo kalsooni daro ima muujin farxaddeennuna dheeri ayay ahayd balse hooyadiis ayaa caruur laanta mar walba aniga igu eedayn jirtay aadna waa ii nacbayd arrinkeeduna waxa uu gaaray ilaa heer ay igu dhaga hadasho oo ay igu tiraahdo madhasho ayaa tahay iyo tani wiilkayga ayay wakhtiga ka luminaysaa ninkaygana mar walba waa ay caayi jirtay naag ayaa kaaluntay markaasaad madhasho agfadhidaa iyo erayo nuucaas ah ayay mar walba ku dhihi jirtay arrinkaasi murugo weyn ayuu igu haayey oo waxaan mar walba isweydiinayay armay sadohdaa guriga kaadumisa sidii caadada ahayd habeen ayay sadohday gurigii iigu soo gashay odaygayga oo maqan aad ayaan uga naxay caawana maxay dhihi rabtaa ayaan niyadda iska iri waxa ay igu salaantay oo hadalkeedii ugu horreeyeyba noqday soo laga ma yaaba in aanay qornayn in aad wiilkayga wax u dhasho hadalkaasi murugu hor leh ayuu igu abuuray waayo ninkayga aad baan u jeclaa waxaan ku iri hooyo saas ha dhihin aniga iyo wiilkaaga wax dhiba inama dhex yaalaan ubadkana allaa bixiya waana sugeynaa goortuu allena siiyo ee samir adiguna markii ay iga tagtay oohin ayaan camirtay ilaa madaxu ikala fuqo aadna waan u wareeray mudo kadib ninkaygii ayaa yimid anoo weli sidii u oynaya intaan istaagay ayaana qolkii orod uga baxay si aan uga qariyo oohintayda musqusha ayaanse ku soo oohin bogtay markaan soo nafisay oo aan qolka ku soo laabtay ayuu i weydiiyey caawa waxa igu dhacay qolkiiba waa adiga igu cidlayse maxaad musqusho ka doontay weligaaba markaan imaado waad isoo dhoweyn jirtee sidee wax u jiraan caawa waan fiicanahaye malaha markaan suuliga u baahday iyo imaatinkaagii ayaa kulmeed sidaa tahay ayaan weydiiyey waan fiicanahaye soo farhiiso inaan kula hadlaan rabaa ayuu yidhi laakiin waxaan ka codsaday inuu mar kale nooga dhigo anoo iska ilaalinaya inuu ifahmo intuu soo istaagay ayuu halkii aan taagnaa igu yimid markaasuu intuu madaxa iga qabtay igu yidhi ma sidaan ayaad ku fiican tahay caawa yaa iiga kaa dambeeyey farxaddii aan saaka kaaga tagay wejigaaga kama hayee fadlan ii sheeg wax jira oo hintii aan isku celinayay ayaan soo burqaday waxaana idi dadkuma waxay u nool yihiin in ay qalbiga iga jabiyaan aniga maxaan galabsaday aabta ayuu igeliyey isagoo ileh cidna kuma niyad jebin kartee aamus yaa kula hadlay anaa hawshooda gelaye ayuu iisii raaciyey waxaan ku idhi waa hooyadaa eema hooyadaa baad wax ka qaban kartaa anoo fukfukanaya maya soo maahan biswaaye anigu gurigii reerkeena ayaan iska aadayaa meeshaas ayaa layga ixtiraamayaa oo layga jecel ja yahay waan dareemi karaa hadalka lagugu yidhi waana runtaa hooyaday waxba kama qaban karo waxaanse kuu sheegayaa in aan sidii aad ogeyd iyo kasii daran ja ka e so e ku jeclahay aniga ayaana kaa raaligelinaya hadalka hooyadey adigana waa hooyada oo kale ee fadlan ka raali noqo ayuu isii raaciyey keliya waxaan ku raali noqon karaa inaan aadu gurigeenna halkaas aan ku soo ilaawo dhibtan si ee fadlan iyo ogolow ayaan ku cataabay